calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furud daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 soo galay socda xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abdirahmaan abdi shakur warsama iyo qadiija maxamed diiriya oo baraha bulshada weerar xun isku qaaday isla markaasina abdirahmaan abdi shakur warsama ayaa weeraray kadib markii ay wasiirka gargaarka booqatay khabrigii maxamed siyaad barre asaahati qadiija maxamed diiriya oo u soo jawaabtay dagaal culusna ku qaaday kuna tilmaamtay abdirahmaan abdi shakur warsama inuu yahay siyaasi saqiir ah Abdirahmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jawaab ka bixiyay inuu screenshot ka soo qaatay sawir ay soo dhigtay qabriga waxayna ku soo qortay markii hore Qadiija Maxamed Diiriye waxaan soo siyaaranay qabriga Aabasiyad aloo u naxariiso insha Allah ayay tiri Abdirahmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jawaabta ugu horeysay sawirka ka soo qaatay kuna dul qoray waa sida kaliya aad ku raali gelin karto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday waa tan aan diidnay diidi doono marnaba aan yeeli doonin ayuu yiri isla markaasina Qadiija Maxamed Diiriye oo aad u xanaaqsan ayaa ayadana screenshot ka soo qaaday hadalladii ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidaan ku qortay horaan u iri iska hadlow ina igaare ileen xabad cadiin gashay xiis ma galo Allah u naxariisigii may ka qabatay maanta aabihii garashada u yeeratay marxuumka ayay tiri qoraalkeedu aad loo sii fahmi karin ayaa halkaasii waxay sii raacisay saqiirka siyaasiga waa sida majaaniinta oo xisaab looma qoro marxuum wax ma dhaamo maydka soconaya ayay tiri taasi oo dad badan aad u la yaabeen isla markaasina falcelin culus ka bixiyay si kastaba ha ahaatee weerar culus ayay isku qaadeen labadani mas'uul dhinaca kale maxaa ka soo baxay kulankii sheekh shariif sheekh axmed saciid daniye axmed madoobe madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh axmed ayaa maanta kulan gaar ay muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland axmed madoobe iyo saciid dani kulankaasi ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan tan doorashooyinka oo khilaaf adag uu weli ka taagan yahay sida lagu sheegay qoraal kooban oo laga soo saaray kulankaasi gudoomiyaha midowga musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee mudane sheekh shariif sheekh axmed ayaa shir gaar ah la qaatay madaxweynaha weynayaasha Jubbaland iyo Puntland mudane Axmed Madoobe iyo mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed si gaar ah sidii doorashada la isla ogol yahay dalka ugu dhici lahayd iyadoo aan dhiig daadan dalkana uusan dib ugu laaban burbur iyo dagaal sokeeya ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale qoraal ku saabsan kulankaasi oo lagu baahiyay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay ka degan yihiin gudaha xeendaabka xalane halkaas oo ay iyagu dalbadeen in la dejiyo maadaama sida ay sheegeen aysan isku aamini karin goob kale oo Muqdisho ka tirsan maadaama laga yaabo in Farmaajo weerar ku soo qaado waxaa weli qabsoomi la shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaas oo la sheegay in gogoshiisa la dhigay xalane waxaana jira warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada daabacsan ay doonayaan in gogosha shirka loo wareejiyo madaxdooyada fila soomaaliya madaxweynaha galmudug axmed gaari oo qoorqoor ayaa maanta soo gaaray muqdisho kadib safaro maalmo qaatay oo uu ku joogay dalka turkiga waxaana weli dalka ka maqan madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo sida la sheegay isna jira dalkaasi turkiga fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo iyo wasiirka caafimaadka oo iska duray koow cudurka caabuqa 19 talaalkiisa qoorqoor oo dalka dib ugu soo laabtay wasiirka caafimaadka xukuumadda xilhaynta ee dowladda federaalka soomaaliya fawsiya abikar nuur ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee qaata tallaalka cudurka caabuqa 19 ee shalay dalka la keenay wasiiradda waxay noqotay mas-uulkii ugu horeeyay ee qaata tallaalka waana qofkii ugu horeeyay ee geyga ummadda soomaaliyeed ku bilaaba tallaalka tani waxaa lagu tilmaamay inay dhiirigelinayso isticmaalka tallaalka ummadda soomaaliyeed sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa qaatay tallaalka iyadoo walaac badan laga muujiyay tallaalka xanuunka caabuqa 19 maadaama ay in ka badan 10 dal oo dunida ay iska joojiyeen islamarkaasina ay sheegeen in tallaalkani muwaadiniinta u daran yahay tallaalka cudurka caabuqa 19 ee ay soo wada saareen shirkadaha Astra iyo jaamacadda Oxford ayaa shalay laga soo dejiyay garoonka aadanacadda ee magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inuu gaarayo 300 oo kun oo noocaasi ah
si loo gaarsiiyo 420 dadka ku nool Soomaaliya waxa dalalkani la siin doonaa howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada booliska dadka da'da ahi iyo dadka la daala dhacay xanuunada kala duwan Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka faa'iideysanaya barnaamijka caabuqa 19 dalalkiisa ay hoggaaminayaan qaramada midoobay ee ujeedkiisu yahay in dalalka caabuqa 19 lagu gaarsiinayo wadamada saboolka ahi Si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa waxa uu yiri mas'uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkani safmareenka ah ee dunida aafeeyay muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortaga cudurkani innaga oo xoojinayno tayada iyo adeegyadeena caafimaad ayuu bartiisa gaarka ah ee Facebook ku soo qoray sidoo kale filla Soomaaliya ayaa soo shaacisay dad aad u fara badan ayaa ka falceliyay qaarkood ayaa commentiya la yaab leh bixiyay isla markaasina ku sheegeen madaxweynaha waxa lagu durayo inay tahay biyo maadaama madaxweynaha aan la aamini karin dhinaca kale qoorqoor oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isaga oo kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalkaasi Turkiga qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadda kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa ilaa ku dhow madaxtooyada galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in qoorqoor oo ku biiro kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee doorashooyinka looga hadlayo wararka ayaa sheegaya inuu shirar gaar-gaar ah la qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ka wada hadli doona xaaladda dalka galmudug ayaa ka mid ahay maamulada daabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka la eego hannaanka loo wajahayo doorashooyinka 2022-ka si kastaba socdaalka qoorqoor ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay caasimadda ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle isla markaasina la filayo inuu furmo shirka wadatashiga doorashooyinka oo ka dhacaya teendada Afisione lamana oga xilliga la shaacin doono maalinta la qabanayo kulankaasi dhinaca kale Kenya oo sheegtay in kiiska badda u gudbin doonto golaha ammaanka ee qaramada midoobay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga waxay maanta mar labaad dhageysan doontaa garnaqsiga Soomaaliya ay dacwadda kaga tahay sheegashada Kenya ay qaybta ka mid ahay badda Soomaaliya xilli aysan Kenya ka soo xaadirin fadhigii shalay ee dacwadda dhageysiga ee ka furmatay xarunta maxkamadda adduunka ee magaalada Hague wargeyska maalinlaha ah ee Nation ee ka soo baxa Nairobi waxa uu qoray inay dowladda Kenya go'aan ku gaartay inay kiiskaasi u gudbiso golaha ammaanka qaramada midoobay Kenya waxay xubin ka tahay dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan golaha ammaanka qaramada midoobay talaabadaasi ayaa u muuqata inay Kenya ku jirto xaalad quus ah mahma Soomaaliya ayaa sheegaysa fallaari gilgilasho kaaga ma harto dhinaca kale maqnaashaha Kenya ee garnaqsiga maxkamadda adduunka waxay daaqadda ka sii tuureysaa sheegashadooda aan salka lahayn iyo hammigooda ku aadan kiisaskii lagu dhameeyay meelo aan maxkamadda adduunka ahayn dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid